wasiirka wasaaradda xanaanada xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti uga qayb galay shir heerkiisu sareeyo oo ahaa mid muhiim ah. Shirkan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa in xoolaha iyo bulshada ku dhaqan kalaastarka afraad ee la magabaxay dakhil ay ugu adkaysan lahaayeen abaaraha iyo musiibooyinka la xiriira, si xal waara loogu helo baahiyaha ballaaran ee xoolaha iyo dadka xoolo dhaqatada sida daaqa, biyaha, caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale helitaanka adeegyada fayadhowrka. Shirkan oo qaatay waqti badan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray wax ka beddelka nabadda iyo xasiloonida ku wada noolaanshiyaha bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan xuduudda saddexda dal ee ku buhoobay kalastarka afraad. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyay urur goboleedka Igad, waxaana ka qayb galay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha dalalka Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya oo ku buhoobay kalastarkan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaa waxa uu intii uu madasha ku sugnaa halkaasi ka jeediyay sida dowladda Soomaaliya ay uga shaqeynayso tayeynta xoolaha, la dagaalanka jaridda dhirta iyo sidoo kale ka shaqeynta ka hortagga dhibaatooyinka masiibooyinka ah ee dhaca xilliyada qaar. Waxaana uu dhinacyada kale u sheegay inka xukuumadda ahaan ay dadaal adag iska saarayaan ilaalinta kalastarka afraad ee ay ku heshiiyeen wadamadani. Wasiiradii matalaya dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya ayaa iyaguna dhankooda waxay tilmaameen in muhiim adag ay tahay in iskaashiga dhinacyadan ee la xidhiidha daaqa, biyaha, caafimaadka xoolaha iyo adeegyada fayadhowrkaba la adkeeyey, islamarkaana ay muhiim u tahay wadamadan dariska oo dhammaantood ah kuwa laga helo noocyada kala duwan ee xoolaha la dhaqdo. Shirkan ayaa intii uu socday sidoo kale waxaa la iska weydiiyey su'aalo waxyaabaha ka qabsoomay dhibaatooyin la sheegay in sanad ka hor shirkii sidan oo kale ahaa lasoo gudbiyey, waxayna dhinacyada goobta isku weydaarsadeen xogo la xidhiidha waxyaabaha cusub. Idaar Usmaagne, wararkalaanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8x8 afargees ama xidig 2x2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.